بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا او اي تاريخ دو تاي تضبي تونك بشي اللي بيتبنات وحان شركة جرايد سوكو ياري انا لسو عدسيو مدى الصوماليات يدمان حيادها ليراه دو لو انفوسمنت تيغا اما حيادها ليراه دو شرع فليالك او اي اوغو الرأيان ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeeralintu in ay badatay ku tumashada sharciiga ee khaas ahaan mas'uuliyiinta qaranka noocay doondaa waxa noqdaan sidaa darteed waxaan rabaa inaan iclaamino in laga bilaabo maanta waxaan dhammaan xafiiska xeeralinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada lahoo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarreysaana ma jiro. Mas-uul kasta ahow, xasaanad kasta lahow, xasaanadu macnaheedu ma aha oo keliya inaad dembi ku gashid. Xasaanadu macnaheedu waxa weeye inaad sharciga ku ilaalisid. Haddii aad sharciga ku ilaalin weysana, kulley sharcigu wuxuu qabaa in qof kastaaba uu sharcigu ka sarreeyo, kasoo bilow madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqaalaha dowladda ama mas-uuliyiinta, dhammaantood sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo inaan laga yeelaynin qofna sida uu qaanuunku qabo, sharcigaas lama soconin, waxaas inuu dembi ahaa ma ogeyn, sidaa uma malaynaynin inay dhacdo. Sharciga markuu soo baxo wuxuu leeyahay karakter ama wuxuu leeyahay dabeecad inuu yahay dhammaan in la wada og yahay. Mar alla markii la soo saaro oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, sharciga waxaa loo ixtimaalaa inuu yahay wax la wada og yahay. Cid laga yeelayo waxaas inuu faldembiyeed ahaa ma ogeyn ma jirto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku cadaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego hay-adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan, mar walba in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, iyagoo qaanuunka tixraacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duuleyna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qaran dumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeedina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanada ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse kama aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanada laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa isheeg baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labada xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye, labada xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh,
waxaan golaha shacabka iyo baarlamaanka ka codsanaynaa iyo gudoomiyaha in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanada kulli ee dambiyada loo haysto iyo qodobada loo haysto ee way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah intaas ayaan rabay inaan la wadaago waxa kale oo rabaa inaan sheego cid kasta oo uu galo tuhun ah fal dambiyeed mas-uul ha ahaado xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee in sharcigu uu tiigsanayo bahda saxaafadda waxaa soo badatay waayahan in saxaafaddu ay aada iyo aada iyo aada xadgudub xadka ka baxsan oo qaanuunku waafaqsanayn ay ku kacaan ama aqoon la-aan ha u geyso ama si ku talagala ha u geystaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku xadgudubta sharciga inta qaanuunka ku siiyey xor baad u tahay qaanuunka inaad ku dhaqantaan haddaad qaanuunka ku xadgudubtaan sharciga inaad faysgaraynaysaan amar ayaan idinku siinayaa cid kasta oo isku dayda xadgudub sharci oo ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto cid kaleba ama ha noqoto khalkhalgelin in tallaabada sharci ee ku habboon aad ka qaadataan oo sharciga iyo kala sarreynta iyo kala dambeynta loo hoggaansamo cidna waxa uu qaanuunku siiyey lagama qaadayo cidna laguma xadgudbayo laakiin ama ogaal ahaan la-aan ha noqoto ama ku talagal ha noqotay waxaa aada u batay inaan loo aabo yeelin kutumashada sharciga sidaa darteed xafiiska xeeraalinta iyo hay-adda booliska qaranka soomaaliyeed khaas ahaan hoggaanka baarista dambiyada oo taliyaalkoodii oo dhan ay garab fadhiyaan waxaan ku waajibinayaa oo dhammaan imaqlaya in ay dhowraan sharciga cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana in sharciga la horkeeno aad iyo aad baad umahadsantahay